قدوميها بيل وين تبعيدي قبل كالسناق عبد القادر فارح محمودية حقايا بيل شاسي أحمد عبدي موسى ومان تشير شرايدكو قبتي مقالدة عارقة بحرون تقبل كالسناق أيا وقورين باع عمبارية حارقة بقول عثمان أو محمود بور مدو ومال انتي شلي محكمة دا قبل كمرودي تشيحي سومالي لاكو حكونتي شان سنة أو حارقة وحانا قيستا كلا حارقة بقور كاي كوسي فيين ميت شرعي درا أو لقو قفي باي راهدين حسانات دا هوغان كدغان كاي بيل شودا يقو حكومة دا موسى بيحين أو قباقي إني سيدا قود shaqsiyaha badan ay xurriyadiisa ugu soo celiso boqor Cismaan Buurmadow iyagoo dhanka kalena shacabka uu boqorku ka soo jeedo ugu baaqay inay isteejiyaan inta la dhawrayo talaabada madaxweynaha Soomaaliland kaga jawaabayo xariga lagu la kacay boqor Cismaan Buurmadow iyagu warimaasi ka hadlayna waxa hadaladoodii kamid ahaa sidii ragii hore ba sheegeen ragii qaar sheegeen nusaa wax ka yarba kiiskii iyo soo gishtii iyo xukunkii iyo wixii ba dhaceen arigaas arin la filayay maaha waa arin sharciga diidan waxaan leenahay oo leenahay arinkaasi arin ugu filan maaha waxaan kaloo leenahay xukuumadda arinkaa sharciga lagu soo dabaalo arinkaasi waa arin aad u kharriban qof muwaadina oo si chuchuba oo aftu waad arkaysiin sida garsoorihii dhammaa ee maxkamadda gobolku u hadliyey si khaldan oo habkii garsoornimo dhaafsiisan bay ahayd hadalladu ku hadliyey hadallo aan wanaagsanayn beed anuu waxaan taa u aragnaa inay tahay arrin kicina oo dadka lagu kicinayo waxaan leenahay dadka inay istajiya sharcigana aan ka warsugno xukuumaddana waxaan leenahay arrinkaa sharciga ha lagu soo dabaalo haddaan sharci jirin kala dambeyntu dee waa lumaysa tigiban maxkamadoodii sanad sugeyn ninkana waxaa loo xukumay 25 minit wax meelaha gaaraya baa xukunkii iyo soo gishtii iyo wixii kuwaana waxaanu u fadhinay 9 bilood adeer arrinkaas cadaalad ma aha waxaan leenahay maxkamaduhu sidii maxkamaduhu ahaan jireen ha noqdaan kiis furma baa la arki jiray waqti qaata baa la arki jiray qofka la qanciyo hadduu dee istifaaci karayo wuxuu isku difaaco guddoomiye dalmar wuxuu sheegay laba eray oo uu media ka sheegay midna boqorka kamaynu maqal laakiin waxa ahayd xumeyn uu ku xumeynayo isaga oo uu maxaan ku yiraahdaa hadaladiisii intuu googooyay midba meel ka soo qaadanayo marka waxaad arkaysaa inuu isagii si garsoora u ahaa uu eed abuur isagii u sameynayay xeer ilaalinta qaranku de muwaadinka way ku soo ogi kartaa maxaan ku yiraahdaa dambiyo laakiin muwaadinku sifo sharci iskaga difaaci karaa waxaan leenahay mas'uuliyiintii arinta ka dambeeyay ee dabada ay ku hayso arintaasii haday tahay kii soo qabanayay iyo haday tahay kuwii xukumay iyo haday tahay maxaan ku yiraahdaa cidii looga ergeynayaa waxaad moodaysaa sifooyin lagu degdegaynay ahayd guud ahaan bulshada Soomaaliland gaar ahaan gobolada bariga waxaan ugu baaqaynaa hadii la yiraahdo xukuumadaynu inagu ka warsugayna xukunka ay arinta wixii ay ka yeeshaabaynu ka warsugayna inta aynu warka helayno xukuumada arinta ka jawaabaysana waxaan ku talinaynaa in abuuqa iyo maxaan ku yiraahdaa mudaharaadada aad joojisaan oo aad sharciga ka warsugtaan dalkani sharci buu leeyahay waxaanina waxay ku kooban tahay ashkhaas gaar ah ma aha tirsigeenu inaynu leenahay maanta xukuumadima nooma jirto xukuumadu waa tii aanu dooranay waanu taageersanahay waa daba taaganahay waxaanu la kaga sugeynaa sharciga nalagu gafay wixii nalaga mari lahaa baanu ka sugeynaa hadii Ilaahay yiraahdo Cabdiraxmaan Axmed Ilsaar Star TV magaalada Cergaabo.